بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، مقعي هو حلبان محمد الشيخ عبد الله عثمان جنرال عيرو، وحن كم دهاي وفدية وقامين أيو قدومي برمان الصوماليات الشيخ آذن محمد نور مذوبي، وحن هد جوبنا مقالة فيينا أوستريا. Taasoo aan kaga qayb galnay baarlamaanka Austria iyo gudoomiyihiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka heshiis iskaashi oo dhinaca baarlamaanka ay wada galeen. Isla markaas, sida aad la socotaan, gudoomiyaha Baryahanba wuxuu ku maray booqashooyin ay u fidiyeen gudoomiyaasha baarlamaanka dalalka sida Netherlands, Belgium, Austria, iyo Luxembourg. Social media waxaan ka arkaynaa baryahan warar fool xumeynaya wafdiga gudoomiyaha iyo magaranaysa baarlamaanada adduunka uu asagu kulanmada la sameynayo. Dad suurad xumeynaya oo si xun u fasiray ayaan arkaynay oo social media ka wada, oo ay yacni ka muuqto mas-uuliyad darro. Isla markaas aan ka suurtoobin gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed aan u qalmin in niman magaca Soomaali sheeganaya ay suurad xumeynayaan ama magac xumeynayaan ama si kale u fasirayaan, weji kale u yeelayaan, taasoo ka muuqato yacni aqoondarri iyo xaqdi ama xaasidnimo iyo doonnimo ay ka muuqato. Waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ma marayn habaabin kartaan kuwiinan caloosha ka jirin. Waxa weeye, wax aan loo baahnayn oo magaca Soomaaliyeedna meel ka dhaca ku ah ayaad wadaan. Inta wax garata ee Soomaalida ayaa idinka badan, mana aqbali doonaan waxa foosha xun leh idinka aad wadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ay wax dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan, taasoo miro dhalkeedana la arki doono. Waxa barbogaandada ah ee dadka wax magaratada ay faafinayaan aan dheg jalaq loo siinin. Waa garan kartaan Sheekh Aadan Madobe waa nin culimo ah oo diinta Islaamka dadka loo soo doonta ah, marka kama suurtoodo waxyaalaha ay ka sheegayaan ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu waxaas ku kaco. Annaga waxaan ka mid nahay shirarka gudoomiyaha la fadhinay, waxyaalaha laga hadlayna waxay ahayd heshiisyada labada baarlamaan wadan kasta in capacity building loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro cusub oo siyaasadda ku cusub aqoonyahanna ah ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed. Taas micnaheedu waxa weeye kor u qaadidda aqoonta, waayo aragnimada dhalinyarada ama ku soo biirtay baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ujeedadu tahay, iyo guud ahaanba sidii baarlamaanka Soomaaliya ula jaanqaadi lahaa baarlamaanada kale ee adduunka. Sidaa daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa anigoo ka mid ah wafdiga gudoomiyaha inaan waxaas waxba ka jirin dalka iyo dadka sumcadda in laga xumeeyo ay rabaan. Weligoodna ay sheegi jireen qof nool bay dhihi jireen waa dhintay, waxay la mid yihiin kuwaas oo kale. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay kuwiina noocaas oo kale ka waantooba, ogaadana waddanka inuu sharci leeyahay oo laydinku qabsan karo waxyaalaha aad sheegaysaan oo sharci laydin marin karo. Wabillahi tawfiq.